magaalada Hargeysa waxaa maanta soo gaaray wafdigii khaatimo wadahadalka kula jiray ee ka socday Soomaaliland. Waxaan ay mas'uuliyiintani warfidiyeenka kula hadleen Hotel Ambassador. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay wasiirka beeraha ee Soomaaliland, Dr. Maxamed Awdaahir Ibraahim. Waxaan wasiirku sheegay inay ku soo guuleysteen wadahadalladaasi. Si aad la socotaan, waxaanu ahayn guddi qabanqaabo ama farsamo oo si gogol xaadaya shirka dambe ee aanu rajaynayno inay wax waliba soo dhammaadaan. Taa wax kale oo intii wasiirku yidhi aan kaga daraa, ma jirto hase yeeshee Faysal ayaan kabaya. Waxaanu tagnay dal yar oo dadkiisuna yar yahay, hase yeeshee dowladnimadiisu weyn tahay, hamigoogu weyn yahay, horumarkoogu weyn yahay oo ku dayasho mudan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo isna goobta ka hadlay waxa uu sheegay: arrimahan wadnaa inay tahay midaynti sare Soomaaliland, dadka reer Soomaaliland. Haddaan Soomaaliland midaysneen, oonay waddanku ummaddu u dhammayn, horumarna ma gaariyo, ictiraafna heli maayo. Marka maanta tallaabada aanu qaadnay insha allahu tacaala soona dhammaan doontaa, waxay wax weyn ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo midnimadiisa ka tari doontaa. Dhinaca kale, warfidiyaankii goobta ku sugnaa ayaa injineer Faysal Cali Waraabe weydiiyey bal sida uu arko go'aankii xildhibaanada baarlamaanku ay ka qaateen saldhigga milatari. Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi: inaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxaa ka wakiila, waxaa la yidhi parliament is the sound of the people, waxaa ka wakiila baarlamaanka. Xusbi hadduu yahay MP-yada naga wakiila, mawashiinka ka hadlaya, ishiisu ka hadlaya, maaha inaa habar kastaba ka tashiso. De hadday fuliyeen oo baaskareeyeen, de maxaa inoo yaala? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la fuuteen, wax kale sameeye. Batri Koosaan Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.